السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصول دوادا أقوندون channel وعشر كاني اللباد HTML5 وحان نوغا هدل دونا paragraph and headings. Taagyada H1, H2, H3, H4, H5 and H6 ayaa ah kuwa loo isticmaalo in lagu qeexo headingka uu leeyahay HTML-ka ama ciwaanada ay leeyihiin HTML-ka. H1 waa midka ugu muhiimsan uguna weyn ciwaanada, halka H6 uu yahay kan ugu yar. Paragraph tag. Tagga B waxaa loo isticmaalaa in lagu qeexo paragraphka HTML-ka uu leeyahay. Paragraphka HTML-ka waxa uu ku bilowdaa open paragraph tag waxa uuna ku xirmaa close paragraph tag. HTML paragraphkeedu ma yeelan karo wax table ah iyo wixii la mid ah. haddana aan u gudubno qeybta practicalka. Horeen waxaad soo kicisaa text editor-ka. hadda waxaan sameynaynaa headingka tagga ugu horeeya ama tagga ugu weyn ee importantiga ah waana H1. tag for waxaad tiraahdaa H1 enter dheh, kadib qoraalka rabto ku qor this is H1. hadda waxaan sameynay ciwaanka midka ugu muhiimsan ay ah H1. waxaan hoos keenaynaa paragraph, tag for paragraph dheh, kadib waxaad ku qortaa this is the symbol paragraph of HTML. save dheh bal aan tijaabino. saad arkaysaan kani waa H1 ama ciwaanka guud ee importantiga ama mainka ah. waxa hoos imaanayana waa paragraph. tusaalooyin kale aan sameyno. enter dheh. hadda waxaad furtaa tag, kadib waxaad tiraahdaa H2 oo ah ciwaanka labaad. isagana paragraph kale aan hoos dhigno. save dheh, mar labaad aan tijaabino, refresh dheh. saad arkaysaan waxaa samaysmay ciwaankii labaad ee H2. inta kalena waa isku mid oo sidaan oo kale u sameynaysaa. qaabkaas ayaad u sameynaysaa dhammaan. aan tijaabino. intaas ayuu inoogu eegaya cashirkeena. intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.